wanaagsan dawdiyal halkan waa raadiyaha UTV ga City waxaanahay Umar Guux qodobada daban doontaana waxa ugu waaweyn Allah uu naxariisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ciidamada booliska gobolka Iran oo qaad ay soo qabteen ku gubay magaalada Beledweyne madaxweyne lafta gareen oo bay dhabo kula kulmay masuuliyiin ka socday hay'adda baadroolka Soomaaliya magalada Kismaayo oo lagu qabtay kulan looga hadlayay maalinta caafimaadka dhimarka shaqalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ka qayb galay ololaha isxilqaan iyo ciidamada dawladda Soomaaliya oo howlgallo ka fulinaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo qodobadaas iyo wax nagu soo kordhaya daawan doontaan kuna dhageysan doontaan wararka raadiyaha iyo TV ga City markana ku soo dhawaada isagii oo intaas ka faahfaahsan marka la isu soo noqdo wanaagsan daawadayaal waa habeen sabti ay sii baxayso axad ayaa soo galeysa taariikhduna waxa ay tilmaamaysaa 10ka bisha 10aad ee October sanada 2020 Allah uu naxariisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Khaliif Galeer oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa maanta lagu aasay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde salaada janaasada kula dugtay masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya si hayaal wasiirro xilbanaanta labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wax ka yaqaanay siyaasiga Allah uu naxariistay khabuuraha gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu aasay iyagoona dadkii ka qayb galay qaar ka mid ah ay ka hadleen waxa ay ka yaqiineen Allah uu naxariistay Cali Khaliif Galeer oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga una geeriyooday sida ay sheegeen masuuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya cudurka halista ah ee COVID-19 ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne ayaa halkaasii waxa ay ku gubeen qaad aniraday qamri ay ku soo qabteen gaadiid waxaana la sheegay in qamrigaas uu ku soo wajahnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho hase yeeshee ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen warbixintan waxa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cabdiqaadir Daa'uud Seeko ciidanka amaanka magaalada Beledweyne ayaa maal fagaaraha ku gubay maandooriyaal badan oo dhowaan ay soo qabteen ciidamada booliska kuwaas oo loo waday magaalada Muqdisho waxaana laga keenay waddanka Itoobiya taliyaha liga booliska Beledweyne ayaa sheegay in qamrigan ay soo qabteen loona waday magaalada Muqdisho halka hadda arkaysan waxa way qamri ay soo qabanay oo 8 kartoon iyo 5 xabbo 137 xabbo oo ku soo qabanay gaar ahaan oo saaran oo xamar loo wado qamrigaasna waxa uu watay nin lagu magacaabo Rambo oo ka ganacsado oo ka keenay dhanka Itoobiya wuxuuna u safriyay dhanka Muqdisho in bari magaciisa uu soo gaabiyay baryare oo Muqdisho joogay isaga xiriir lahay kulli oo magaciisa kale noo dhameystiran ninkaasna xamar uu degan yahay degmada Hodan oo uu degan yahay sidoo kale nolosha aan wacdi eedaysana hadda kiiskan gacanta uu hayno halka hadda hortiinaba ka aragteen oo ku soo qabanay alaabtaas hadda meesha ku gubnay faa'iidana tilaabo laga qaadi doonaa ummadana waxa uu digayaa inay ka waantooto ayadoo dib dambe u wado waxaan iyo cidda ka ganacsato inay ka tala baxdo ayaan rajaynayaa duqa magaalada Beledweyne nadar tabax maalin ayaa arrin muhiim ah ku tilmaamtay tallaabada lagu la dagaalamayo maandooriyaasha waxaan maanta taagannahay meel uu gubay khamri tiradiisu aad u badan tahay waxaa maada askara taliska ciidanka booliska ee saldhigga Beledweyne waxaan rabaa inaan markasta ku booriyo inay qabtaan shaqada dalkooda iyo dadkooda ay u hayaan maandooriyuhu wuxuu ka mid yahay calaamatul amni la'aan sababtoo ah qofka markuu daroogada soo isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu wax badan uusan marka kale ku fikirin uu ku fikiro oo xitaa inuu naftiisa asaga halis geliyo inuu dad walaal islaam ah dilo u fududaato wax badan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taliska booliska degmada Beledweyne leeyahay waxaad qabateen shaqo aad u wanaagsan taliyaha booliska Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in waajibaadka booliisku uu yahay kirgelinta waxyaabaha dhibaatada ku haya bulshada magaalada Beledweyne ayardo muslim ayaa nahay muslimiintana waxay
مسلم كدينت مسلم كانوا حديث شيء سه قام رجع إنه حرام يا سري وش قدومي محكمة ده قبل كا هل يا مركا هل يفوز جناد أنا قبل بوليس كدانا واجبات كنا يك متهاي أنا كورت قلنا قام رجع دي وحياة ما قدرات كورنا حشيش كقام رجع يروح لما ذا هذه أدمه سيهين سركيش عينك يكسو بوليس إنه سوق سوق بتان قام رجع أدت كان قام رجع كاسول ربي إنه صمريو عبد القادر داود تلفزيون كي يراد يا زيتي بلدوين عاد بعد ما سنت هاي زيكون مدحونا دولت قبلات كا كونفور قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفت جرين وحاو بيدبوكو قابلي مسؤولين كسعودي هاي أدى بدرارك الصومالية مدحوينها كونفور قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفت جرين أيام قال لذا بيدوية حرونتو كوميل جاركا دولت قبلات كا كونفور قلبيد كلان كلا قاتي قدومية هاي أدى بدرارك الصومالية إيو وفدي وهو قامين يي أو أي قيب كا هايين قدومية كوحقين كا قلها وكيل لذا كونفور قلبيد هاي أدى بدرارك أقابل سن أو شليتو مقال لذا بيدبو جاري lafta green ayaa soo dhaweeyay wafdiga waxana uu ka dhigeystay warbixin ku aadan socdaalkooda magaalada Baydhabo iyo qorshaha uga degsan soo saarida bedrolka si khayraadka bedrolka looga faa'iideeyo umada Soomaaliyeed qaybna uga qaataan kobcinta dhaqaalaha ee dalka gudoomiyaha hay'adda bedrolka ahna maareeyaha hay'adda ayaa warbixin ku saabsan safarkooda magaalada Baydhabo siiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed lafta green aan halkan kula kulanay soo dhaweyn aad u wanaagsan oo ay dawladda Koonfur Galbeed iyo hoggaankoodu ay noo fidiyeen runtii aad baan ugu mataqaanaa raali uga noqonay soo dhaweynta iyo mataqaanaa dejinta intaba waxaan la kulanay madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdiciis lafta gareen kulan waxaan la yeelanay wada muxuu aha oo warbixin ah iyo qorsho wada shaqeyn ah intaba wuxuu aad iyo aad u fahmay isla markaasna noo muujiyay taageero ku saabsan in shaqada la qabto horeen loo socdo dowlad goboleedkana Koonfur Galbeedna ay diyaar u tahay in waxa la wixii taageero ah iyo wada shaqeyn ahba ay mataqana la garab taagan tahay hay'adda iyo wasaaradda batoolka guud ahaanba run ahaantii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u kooban laakiin micno weyn iyo natiijo weynba ka dhalatay runtii ma noqonaysa markii ugu dambeysa halkaan imaadno waan iman doonaa wada shaqeyntan waa bilaabatay si ay u bilaabatay noqonaysa haddii Ilaahay raado waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta inoo fidisay wasaaradda federaalka wasiirkooda ugu horeeyo iyo shaqaalahoodaba runtii waa ku faraxsanahay waxaana aaminsanahay in safarkeenni halkan shaqo u ahaa mid aad iyo aad faa'iido badan u lahaa waxaan mar kale mahad u celinaynaa madaxweynaha iyo dawladdiisa iyo shacabkiisa intaba sida noo taageereen noo soo dhaweeyeen noo ambabixiyeen intaba wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dawlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu qabtay ama waa lagu xusay maalinta caafimaadka dhimirka mas'uuliyiin ka tirsan dawlad goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay sida uu ku waramayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Majid Yare waa munaasabad lagu xusayay maalinta caafimaadka ee dhimirka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland agaasimaha waaxda caafimaadka dhimirka Ismaaciil Cali Maxamuud gudoomiyaha maamulka magaalada Kismaayo Ibrahim Yusuf Maxamed ayaa ka sheekay dhibaatada xanuunkan waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka xiga in ayada wax fiican la qabto in halkan munaasabadan oo kale aan soo nimaano ayaa aad u rajaynayaa muhiim in aan macnaha waaxda aan ka shaqeyno dhammaanta rabbi kala tacaala aan maal gelin awooda marta oo dadkaasi waa inay ka mudanyihiin inuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Dr. Cali Nuur ayaa ka hadlay dhibaatada dhimirka isagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka qaba xanuunkaasi maanta waxaan u joognaa inaan isxasuusino cudurka dhimirka waxa uu yahay asbaab buu leeyahay iskama dhaco markastoo dhibaato dhacdo haddana sanadkan 2012
أدونك ليس فرد بغن باقو دعي يلو دواتة بغن إيس كدرتي أو عذر كان مسكحبه أو سكشتو أدونك سيب بغن أسامين هاي حدنا طوالي طوالي مركو صوبح عذر كورونا فيروس ليلة هذا وعاد عاي إن أي بنتان قرابتي أهلكي والدكي نيكي كوغبي دبادي لقبي إلميهي غيراتني حزني أبورتي شغال عام باتني إزوليشن بالغالي والله حنوصلي طبعا غفكي وحيكو أبوريسا وي وي وحيكو أبوريسا وركتايا ورحمه وإنه إصلاح بله وإنه فكره مركة عن سباعا قلنا هاي مسلمين مسكحنا لنا مسلمنا ليه الموضة تاقلنا وفينا مسكحدي سوا نقوش هاي وفينا مسكحدي سوا عبقت هاي مركة غفكة مسكحدي سوا نقوش هاي وهو هاليس قلنا هاي إنه يقاوة عدرها بمركة مجتمع إلا سوماليا معها مجتمع ولاكسن مجتمع نحريس له مجتمع فهم كره قفكاس لبكيسة قفكاس كبيس قفكاس شنكرة الناس وجوده يحنا قصده وقاضي يمحاك يعني كذا بين كره تدقون حريس تمنه معك وش ما إلى قفكا واتكورينا ما تصله كالدعي ما تصله محبة ما تصله مش هو بين قفكا واتيها دايل يشي جاي يعني قفكا قفكا أبوه أبيس يهيلس بكتيرات كجواي جيت كحراي كتيرات كجبنتا وفلد بيد عد ومحكمة لنتي يسجل قفكا عدي ماجد عبد الرحمن ماجد زيري تي في جاي راديا سيتي مقالة مقدشو عاد بعض ما سنتا عدي ماجد مسؤولين كثير سن وزردة عرمها دي بدأ حكومة فدرال كأه سومالية يا كقب قليل الله سحلقان أو كل هري وإعلامي مدعوينها دلكا محمود عضي وربعين تنيجية شقالها وزردة عرمها دي بدأ حكومة سومالية أيام أنت كقب قليل الله سحلقان أدي بلغليس يا دلكا أقاسم يا شورب هنتا يا هوله جود وزردة عرمها دي بدأ عياش يجي إني مركو ضيمانة يعني كوبي هورن سيدان أو كلاي كذا خيب قاتين. برامشك إسحلقان وكل دواقع مدحبين فرماجو أيا وحا لغوليسيا قار كميدا حرومها دان تقود محمود داعد راضيا يتلفشن كسيتي مقدشو عاد بعض ما سنتا داعد عيد مدى دولادة فدرالك سوماليا قارهان كوا كوسوغان قبل كجدو أيا قرشين أيا إنهو القلو أي كب اللابان ديغانو يدقموين كترسان قبل كجدو عبد عزيز هيكلا أيا وركان إيغيا تاليا حسلينتا قبل كجدو عبد الله عبد الرحمن والله اللي عيدما كتير سن كوا دولة الصومالية وكجرا حرادة UK ادقما دا بلد حاوو ايا شاقي لوغو باهاني هاي عيدما دا اني اسكو دياريان هولغلا لوغو فلين ايو ديگانا دا قول كاقادا تالياها ايا شاقي ان دامان عيدما دا خوب كودلو دمستيري حيليغان وحي كدن باينا اي او ديار قروبان اسكو فريد مغالويكا كالحيران ودد دنبا شباب وحران يا أفر ويلو ماشان وريغيسو موتو ودتي يقاري سكرادها ماشان مراي إن عدول كان لغا مغلم بالغا وكفلنا كرتان كفلنا ذا عدوين وكاعت كان كرتان كاعت كاعت عدوين انت أسور رقن ملا سوي دينينا واسله القرينة أول قل كان أي دولة دسوي سوى عمد لقونا ذي فينا يقول كان مجال كستان الرصيح ورا مجال كرين الأسبوع ده وأنا قوانا إن شغل السيد وقول رخصها بدل
qorsheheedi kale waa la diyaariyey, qorshihii hubkood idinka dhimanaana maanta la idiin dhamaystiray. Wixii ka dambeeyey waxaa weeye yaa arkay in la dhaho wiilashaan yararkoo meesha u daay, qofkii ka toobad keena iska daaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed gacmo furan bay dowladdu kusoo dhaweynaysaa. Xanaana iyo waxbarashana waa siinaynaa. Intaas waa waxaan ayaga u hayno. Intaa wixii diido dhabahanka leexinayna. Intaa ma soo ogno? Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicisaykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay Haykal. Gudana saaxiibayaal, waa inaga intaas warka raadiyaha iyo TV-ga City waxaa soo saaray halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo Cumar Guuxa. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga qaabeynayay saaxiibkay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maajid Yare. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xigana isma dhaafno.